waxaa la filayaa wejiga labaad ee shirkaasi isna uu furmi doono. waxaana markaasi tagay halkaasi magaalada dhusamareeb oo shalay gaaray wafdii hogaaminayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. sidoo kale maalinta berriya waxaa la filayaa in uu tago goobta madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. haddaba shirkaasi iyo aragtida bulshada reer Muqdisho ayaan eegi doonaa inagoo mikrofoonka la dhex marayna. magacayga waa Cali Ragaani, waxaan ahay bulsho weynta degan magaalada Muqdisho. runtii shirka ka socda dhusamareeb waxaan isleeyahay waa rajo cusub iyo hididilo cusub oo u soo hoyatay siyaasadda Soomaaliya iyo waxaan ku raahdaa mustaqbalka mugdiga galay oo arrimaha hadda la isku haysto. marka runtii aadan u faraxsanahay shaqsiyan in isfahan yimaado aan wada hadalna waa heshiino. runtii warbaahinta shabeelle fikirka aragtideeda naga weydiisay shirka dhusamareeb ka socda galmudug. sida runtii shirku waxaa la isugu yeedhay maamul goboleedadii oo dhan, shantii maamul goboleed baa ku dhan, asxaab badan oo kale oo ka mid yihiin aqalka sare iyo senatara ku dhan, talo badan oo Soomaaliyeed baa taala meesha. muddo dhowr cishaa baa la isla fadhiyey, waxaana laga wada hadlayay danta Soomaaliya maxaa u danaa xilligan kala guurka ee la gelayo doorashooyinka iyo isbeddelka cusub ee Soomaaliyeed cusub sida qorshe lagu geli lahaa. marka Axmed Qorqor, waxaan ku hambalyaynaya horta sida wanaagsan muddada yar ee lixda bilood ee isugu keenay reer galmudug oo in badan kala qoqobnaa oo siyaasad iyo waxa ku dhexeen arrimo badan ay dhex yaaleen muddo yar isugu keenay, haddana dhigay gogol ummadda Soomaaliyeed uu ku midaynaayo. waxaan is leeyahay shirkaas waa shir muhiim ah, Soomaalina muhiim u ah, Soomaali inay wada hadasho kulanta meel isugu tagta, gaar ahaan mas-uuliyiinta muddooyinka dambe khilaafaadku ka jira ay isu tagaan. waxaan is leeyahay waa guul u soo hoyatay Soomaali. waxaana ka soo bixi karaa isleeyahay wax ummadda Soomaaliyeed ee u aydo muhiim noqon doona, waayo mar hadday mas-uuliyiinta isu tagaan waxna isku waafaqaan dadkii dadka hogaaminaya waa ayaga, markaas waxay noqon kartaa wixii ka soo baxa wax ummadda khayr u horseeda. aad u rajaynayna shirkaas ka soconaya galmudug wixii ku abaaran oo ka soo bixi kara meeshaas oo Soomaali ay sugayso 30 sannadood dalkan laga dhar sugayay in dowladnimo iyo horumar aan u dhaqaaqno oo silaca iyo saxariirta Soomaalidu ay ku jirto meel kasta ay joogto caalamka inay ka baxdo oo jawi nabadeed oo farxad leh aan la kowsanno ayaan rajaynaynaa.